صافي بونكاي منو كذا بونكا بونكا بونكاي عبد عجوني يفرح يكبر يريح حتى ريليشن كبر دحيه ولا تلمك دحيسة وحبو سمية ومقرسة وده هلان وضد مقرسة أي أصحابه وين قيسي تكتي يعني أج وضد أصحابه وين مركا وحوي دي مخروق نما نو صوركا حيس أحبويه محي مقرسة أي سكون أكسين نبا ساسون وركا ما فهمت دو مركا قاون رمضان بالجوجرة رمضان بالجوجرة تا كما هاي إنه إن ميديا كوارق نو حاسو صور أردية وظاهرية شمسة إنك صوت ضد بدن الصومالي إذا أنقرني إنك صوت ضد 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 حمان تاج عليه كيران أو ربا إنه مقران ساي إن ضد بوح يسكتشرة مقران ساي قفل بين السوق الحيرة وكورنيا قف كم حاول حلقها يا محاول حلقها يا أنا يقول موليد والله هنا كريدي محس والله والله رمضان بالجوجرة إن أنا كريدي إنه كورن وربصو هذا هيسو أدمع ميلو بالوح كسوه رأي صدر مع وليكم ورقة فاس سمعت كريدي لكن ضد كيسو ولا ذهبي ولا بيسوق رعوة الصومالي dumar noo ubadeen dumar dumar bay ubadeen kula bal noo soo dir een marka waxa su'aal baan weydiin wax ku leh oo hadaan ku soo diro maxaad sawirka ku falaysaa sawirka maxaad ku falaysaa ma walaal intaan yara eego ayaan iska dhilid gareynayaa ii soo dir blog baan ku qortay gabadha naga tirbaan ku leh wax waalan baabatay adigu gabadh Soomaalido walaashaaya oo magaran saay qaawan danta aad ka leedahay maca haduu niya ahaan lahaa waan garan la niraga waan garan laakiin gabadh ku doodaysa qofkaas ii soo dir oo kugu soo boqol jeer soo garaacaysa yaani marka waxaan siri waxay rabtaa inay faafiso ay qofkaas si gudbiso marka gabadhaas farxiya een waxa weeye Cabdi Ciise siday sheegtayna weeyaan waani ogtay Cabdi Ciise inuu nin daacad yahay oo miskiin inuu yeebay ogtay waxay tiri haduu maca sawiriga hayn lahaa waxa iga hayn lahaa mu faafiyay baytir waay isagu ma faafinayo waxay isagu wax faafiya ma isaga wax faafiya ma haysaga farxiya kaba yaraade maraga furtay oo garanaysa in magaraas ay sheekada cida wada ee moobilku u buuxo cida moobilku u buuxo laptopku u buuxo ee gurigeeda wax kala baan lagu haynba gurigeedaas maqsin dhanba u sameysatay dad magaraas ay isleedahay maraku rikaartada war rikaartu nooc kala darawalintii mareekan joogay oo dhan nimanka taraagii la yaasha jooga Minnesota iyo magaraas ahoy Columbus taraglayaasha jooga meeshaas oo dhan waxay ka haysa mala 8 laptop yaan oo ila dhowr laptop iyo dhowr iPhone ayaa magaraas u buuxa ragii Mareykanka shaqeysanaya habeen walba lacag bay dareen way ku qasbay waayo waxa laga hayaa sawirro iyo fiidiyo haday soo baxaan oo isdilay qofkaas sawirro haddu magaraas ay laga baahiyo ama fiidiyada laga baahiyo caruurtiisu arkaan ama xaasaskoodu arkaan usdilay marka ninku wuxuu ku qasban yahay inuu safiya bunka ee hadduu soo shaqeystay $10,000 $10,000 hadduu soo shaqeystay safiya bunka waa inuu siiyaa magaran saay in $1,000 iyo wax la jiray inuu siiyo bay noqonaysaa haddii kale waxa weeye waxay waa faafinaysa ragii magaran saay taraglayaasha ayaa rikaarta ku haysta imikana waxaad rabtaa inaad fanaaniintii iyo wiilashii iyo dadkii magaran saay ka yar yara adheeyeen walba magaraas ay islaantaas baatay xilliga cibaadada marisa waxa rabtaa inaad dadka isku dirto tiraado ee ay imi kaba ogaada anigu magaraas sawirkaas waa ninkaas ahayay oo hebel baahay oo xas noocas ma fahan ya tanarto inaan ku soconay wan ogeyn way marka sida loo soo daayay sawirkaas ee lagu arkay baraha bulshada ya cidda qoray horta la eegay horta imi ka sheekada waa laga horta waa laga soo hordegay Cabdi Ciisana aniga weydiiyey wax sawir uu hayaa ma jirto waa laga yaabaa inuu arkay say farxiyo ka bara sheegto oo loo diray uu arkay sawirka uu arkay sawirada uu arkay moobilkiisi haddii maca ku jiri lahaayeen oo loodan lahaa dee waa nin rag oo in dee gabadha Soomaaliyeed oo qurux badan sheeydaanka uu koornay haddii doona haysa moogti laakiin waxba ma waysan in isaga moobiladiisu waa faaruq waxa weeye waxa kuma jiraan cidda moobiladu u buuxda ee moobilada in laga soo qaado moobilada asorta dadkiina oo hayo Columbus jooga moobiladan islaantu ay jiidanaysay afarta moobila iyo laptopka iyo iPadka ya haddii dadka Soomaaliyeed magaraas ay wax u taraysaan dadkiina oo hayo Columbus joogaan u sheegay ka soo xada ya waxa bogow aan ninka qabto assalaamu alaykum ninka ka qabto hello assalaamu alaykum nin wax laga hayo nin taraglaabay soo wacay hello hello hello
war maxaa laga haya halow iwar iwar war ma wa fi cali maxaad tiri istaghfirullah istaghfirullah ma warasaday life ma ku jiraay haa ma ku soo celiya waa meesha fashil mine way oo ku soo celiya waa ku soo celiya ku soo celiya istaghfirullah nin taraagla bay soo wacay taraagla mareykanka ma fahant ma mooday inaan life ku jiro wuxuu rabaa inuu meesha ka siidaayo codkiisa ma fahant inuu codkiisa meesha ka siidaayo rabaa war balaaya kugu dhacday hay soo wacin aniga life baan ku jiraa waxana uu duumayo waa lagu maqlayaa ma fahant meesha la isku magaraas laga meesha haddii ka cala casho tiraado imika inuu dhibaato haysto waxba laga hayaa video baa laga hayaa iyo waxa weeye meesha waa public weeye waxana way duubayaa way duumaysa samaacada maan furin warreer magaalada waan qabtay markii baan gartay ninkaasi inaan wax kale isoo wacay waxaan idiin sheegay islaantaas shandadaha iyo mobilada u buuxa haddaad sharaf leedihiin oo karaamo leedihiin kasoo xada kasoo xada waxa la rabaa ummadda soomaaliyeed waa rabadaan ma taag baynu haynaa cawre qof qaawan qof murya gacan ma taag baynu haynaa ilaahay maad ku dhashay rabadaan bay ku jirnaay ya dee soonteeni xukuma jirayaan soonteeni ilaan soonta inaad ajar ka heshaad u soo maysaa soo ma habeenkii haddaad ku suxuurata ka waran sawir ordayo daahiriya shamisa sawir qiiqaya sawir qiiqaya haddaan ku suxuurana ka warama ya safiya bunku waxay ugu talagashay soddonka magaraansa rabadaan in musalsalka magaraansa ay sawir qiiqaya iyo balaayo qiiqaysa in lagu suxuurtay rabta ciyaadan billah ciyaadan billah marka waxa weeye afartaa loob labada istaafra me waa laptop iyo magaraansa ipad computer ipada ay sidato suyu sheegay actorka cajuun atora cajuun suyu sheegay waxay sidataa magaraansa ipad iyo laptop iyo ilaa iyo afar laba iphone horta mid 11 laba iphone iyo samsung noo sidataa buuri yacni qofka afar mobil sita laba laptop sita muxuu ka shaqeeyaa markaa maxay ka shaqeysaa ya qofku haddii la odhan lahaa fanaan weeyaan o dee waxba uu magaraasa heesa iyo barnaamijyo ku kaydsanaya waaban garan lahay laakiin afar mobil ya iyo laba laptop ayaa u buuxa ma fahanti markaa mobiladan iyo waxaan waxaas tiri anugu magaraansa ay waxba haysataa yacnii waa rikaarta ugu weyn waxa meesha ku jira waa dad la rikaartiisa weyn markaa ninka intaasoo soo xada mobilada soo xada ee dadka habeen walba lagu fasaadinayo inta muuqaalo loo diro dad youtubers garanayo oo magaraansa iyada la shaqeysta inta u dirto inay hadhowna soo fariisato tiraahdo waan sixranaa iyo horta iminka maxaad sheegi doontaa sheekadii sixirka waad xoqatay mar horead sheegatay sheekadii sixirka waad sheegtay waan waalanay waad sheegtay cilaaj baa la geeyey waad sheegtay maxaad iminka odhanaysa marka ya walaalay maxaad odhanaysa ilaa sheekadu waa dhamaatay iminka sixir iyo waali iyo cilaaj wax ka dambeeyo garan anugu dee wax kaloo la sheego ka dambeeya anugu ma garanayo safiya bunkay ya markaad dumar qaawan iyo dad qaaqaawan baad iminka soo dhigaysaa saad magaraansa ay rabto waxaasuna dee caawaba ama beri baad rabtaa inaad soo dhigto caawa iyo beri baad rabtaa inaad soo dhigto laakiin gabadha aad soo dhigaysa waa gabadh maraykanna kula joogta kuna taqaano weyn ya haddii sawirkaasoo qiiqay aad soo dhigtana cidday soo raadsanaysay u magaraansa cidday raadsanayso way taqaanaa kuma dhex wareerayso hebel iyo cajuun ayaa soo dhigayo iyo hebel kalaa soo dhigayo wallahi cidday qabsanaysa u jirta hadduu macaa shaydaan kale soo dhigo hadduu macaa shaydaan soo dhigo cidda ay u haysato way garanaysa gabadhaas ilaahay u macaa qof kale macaa muu soo dhigo ya waayo dee fartaaday taqaanaa munaafaqadaaday taqaanaa iyo arrimahaaga iyo howlahaaga aad dow garanaysaa waa gabadh dee magaraansa kula rafiqday oo ku garanaysa weeyaan markaa sawirada qiiqaya eed rabto inaad rabdaanta dhexdeeda magaraansa habeenba xalqad noo sii deyso waxaad rabtaa sawirkanna in lagu iloobo arrimahaaga in lagu iloobo ad rabtaa sababta sawirkan usii deynaysa wax kale maha sheekadii markaad ku fashilantay eed magaraansa ay suuqii kaasoo xidhmay dadkii ku aamini waayeen dadkii magaraansa ay dadkii waad ka iibsami weyday dadkii waxaag way ka iibsami waayeen yacni sheekadaad way iibsami weyday ya aktarad waa tahay laakiin waa jishay jilinkaagu aada buu fiicnaa aada iyo aad buu fiicnaa jilinaanka laakiin wuu iibsami waayey haddana ya de marka waxaad rabtaa inaad sheekadii iminka u wareejiso cajuun iyo farxiyo kaba yare
والله بلاده كل الله سهستولي ده هذا عشون بوا حسويه فرحية كمان سهستولي ساس يا ما فهمتي صورة دقيقة يا إيش هذا كوه يزتو قفك اللاب توبك كسر حرة هم وبلاده هرتوا يعني حديثان وحنقتش ده وحاي هيزتو وحكله أو في إذا كم قبته وقبر دقيقة يا نين دقيقة يا تراجل دقيقة يا بلايو دقيقة ساك بحده يا ما فهمت مركا وحن دقيقة ولا المحاكم فريسة إله ما تقول إيش يعني اللاب توب كاجا أنت هاللي همين كي أتقول سيحانيش يا ما القرآن قشيت القرآن ما تقشيت تكلم صور قف كلا صور دريسة أخلاق درد يجوه يدويم إلا قف كلا قف ير معه عقلي يد وان نوع ما قبرد صور قف ليه صور درته يا صور قف وقالته دت كيف ويركارت يستو إنا لله وإنا إليه راجعون قبلنا فرحية كبيرة وين بقي سامي دلك قاسو قريان دلك قارو حي سو قريان فرحية كبيرة أحد بيو بقاني سا وين بقاني سامي سو قريان قبلنا نوح على الرواين اللي رادوا يسحرنا يديو ويوارت شكرا سلام الله عبد عيسى وح صوروها يا مشفت وح صوروها يا مشفت صور كم بالله يا بني صور كم طلع محنا قندنا. إنا لله وإنا إليه سقصار ور صور كاس لوقف فوضى يوقع عن طارق كتري وقاري صفية بنك اللي صفية بنك وحي نوشك تمركي أي مقرس أي برامج كان كيكور يمركي بحريسي waxay tiri 12 fanaan oo fanaani waaweyn oo caan ah oo waliba reer mareekan bay u badeey fanaaniintaas 12 fanaano oo reer mareekana ayaa waxay tiri ayuu magaraasay ee ka haya magaraasa muqaalo abdi waa muqaalada haye bay tiri gacantisa ku haya horta markaas aan ogaaday safiya bunku inay rabto inay muqaal hayso wallahi markaas aan ogaaday ya markaas aan ogaaday inay muqaal lahayso oo ay rabto inay magaran saayay muqaalada qiiqaya ay dadka la wadaagto markaas aan ogaaday waayo iyada mobilkeeda lama masxin Cabdi Ciise Cajuun hadduu maca waxay lahaa anigu maca malihi Cabdi Ciise Cajuun magaran saayay mobilkiisa waxba kuma haysan maca malihi anigu maca waxaan leeyahay Cabdi Ciise Cajuun waa laga yaabaa inuu hayn lahaa inu sawir fanaaniin oo 12 haduu doono u hayn laha waa dhici karta waa ninde ila qofku waa nin weyn dareen uu leey waxa laga yaabaa inuu sheeydan ku dhahdo iska hayso waxan laakiin horta sawiradan waa wada arkay soo 12 ka fanaanba waa arkay 12 ka fanaanba yada ayaa u dirtay waan u arkay 12 ka fanaana way qiiqayeen way wada qiiqayeen weyn ma garatay xaalad qiiq ayay ku soo jireen ragaas dumar rag laakiin waxa u badnaa sida magaraansa ay warka ku hayo dumar baa badnaa qiiqitaanka ragga iyo dumarkana waxa si daran dumarka qiiqaya ugu daran marka labadooda de comparison marka la sameeyo la isbarbar dhigo gabadh qiiqaysa iyo wiil qiiqaya keeba daran ya meel walba soo kusanti baaya kusta meel walba soo kusanti marka waxa weey walaalayaal 12 kaas wareysiga ay bixisay bal adigu cajaladeedu ku noqda habeenkii magaraansa ay warka ee magaraansa hore bixisay halkan baan wax yar idin ka dhigisinaya khiyaanada ay wado safiye bunku
مي مغالكي مي مي ورمي والله بالله تالله واياب واياب عربا اينا هالكا كسو صارنا بالمركا وريسيه دي او اي لاذا هاي عبد عيسى عجومبا هيا كوب يطبان فنان كوب يطبان كبا يدا قعانتي دكو درتي كوب يطبان كفنان عيد كلا او يقبسنا ايان مشرين والله انا دين شيقي يا روح هو ولينيو هبين والبين مقال فافي سيربتا يمسا مقال فرحيك كما يروح يتري صور كيغا هبلايا هيسا هدان ميديا كو أركو يتري هدان ميديا كو أركو صفية بونكاي بعد مغليسا هدان ميديا كو أركو أذيق اللي واي عيد كلا معال عيد كلا والله معال وقف سنناي يا هدو مع شيدان كلا صورديكو شيدان معادو صورديكا تغال وايستا وورعد دي وورعد يا مركا النظر ليفل بين غنيسة دقال كرو مقراسة هاي وحاكا صوب حناي دقال إساق يوسف الرون يا حد نوحا ووي ميركا صد حرير با ماشي سكورين دونا يا حتى دقال كمان غنيه ويوسف الرون وقرما يا موحي نغنيسة هويو إساق ويسرع ويقونا دقال كبو دقال سمرون استغفر يا وهم مركا محاسة مرون ونفا مركا مركا هويو نفرع لقلين ورسم الرمي وينتي نورته من هذا الريال يا ورا أنا قاعد تلقينا قبصني محاه ويفرأ ولقلي سلمك أنا قاعد ماسكها أيضا أنا قاعد ماسكها قبصتها سمرون سعيدي ما يمغلسان سمرون سعيدي والله بالله واحد مغلي شري قيلوا صعو صعو ما كان عند هذا اللقوي يا ما يا عاون واحد شو دونتين كيف تحكي سما وماذا حقول دومنتي ماذا حقول دومنتي إيه ربي فراي سواي ساحتا حتى هو حرم علينا يا أدب لو قلت لي واحد يقول مقرنسة مركز حضوبة يسوع إيه مقرنسة أفقه هذا هو فرنن حوجي مقرنسة تقال كيرة سعادة إسكع هذا يا مركز مركز سمرون عاو الله جلين هوية أفقه الله جلين يا ده وحوي مقرنسة هاي إلا مركز هو وحوي قرضا يساقوي للدكانتو إسكو دكان بينو ورنيو إسكو ده يداس الله جروه موكت يا marka caawir heerka wafka la gashay iyo tiimka ka yaray iyo kabta haaji iyo oo dowliban rabtaan fanaaniinta kale dambana ina soo qirxisan xaga ku noolaanaysan horta ya baliyeedii soo hilinay oo kwaas yeedii soo hilinay miidii hala af qof ba ka isticmaalay yeedii soo hilinay yeedii soo hadlay ka tagale ya yeedii soo hadlay wallahi dagaalkaas ma garan karo de waxa ku dhacayo garan karmay meel walba farambaas kaga furteen meel walba farambaas kaga furteen yeydiin soo hilli ya qoloyinka kale iska qabsanayseen waxa ay oranay war nimankeen iga daayay la oranay war mawlido war dadka masakiinta iska daa ya marka ma ilaayn dad qaxiyad rabtaan hawi ma social media isku qaxiyad rabtaan ila hawi marka qaar way is qaxiyaan bay ya hawi way is qaxiyaan bay ما واحد ربطان أنا يسكو كين قرحيان بربطان سمروني أو مقرأة سمال اللي مال أكون ولاتان ويدان بربطان سوف رضا وحان إذين شيئا يتكدقيا يعني إذين صوفا فين قبل داس مدح اللي قتري هبلايو تسمى هبلايو بونكنا بونكنا قبستان بونكو هدي حنوصنا يسور دختر قيا أنا هم أمسنين حنوصنا يسي كيس كيس كواري سام حنوصنا يسي هدي حنوصل يسوع من منتل هندي كابتن هاي يا إيه مقرن ساي let her to go medical checkup هاتك تور دكتور هاتك تور يا لكن ده قال كاس صوص عضة يوحى يدو كل عدونا الأوجه إن أنا قلنا مقرن ساي اللي بحيد كوسي دين من نبى وقف وحسو قرية نيو موريد محاسة مرة اللي بحيد كوسي دين ويدين سمرون هدي صدح اللباحة إنا ونا عضها يستو وكسو دايو بربورمو كقحيا يا سمروني بل ما يتكسو دينا اللباحة إذا هرقيسو كحريسا صدح اللباحة با كفران مقران ساي سمرون هدام كسو دي إلا حالة واحي لهايين سمرون أهونو أهون اللباحة إذا لسي دايو أهونو ما أنك اللي نسو دايو كلا سمرون صدح اللباحة إنا ونا عضها دام كسو دايو بورمو مكسو كحيا بورمو ما فهمت بوربي ما تشوقيه وحان مقلي يا مقرن ساي ان
dhul laga siiyay magaraas Cali Maxamed Cunaade in dhul laga siiyay Boorme horta libaaxyadii Boorme loo soo wareejinayaa saa uu ogaado libaaxyadii oo magaraas waa libaaxyadii libaax laga dilay aad buu calaysiin markaas libaaxyadii libaax laga dilay way ogaadeen libaaxuna hadduu ogaado in libaaxyadii la dilay dadku waxba ka reerin maayo marka waxa loo soo wareejinayaa magaraas magaalada magaraas ay Boorme ayaa la keenayaa halkaasna ku soo xireynaa waana deefidka marka ka saxtaan min qonsa fiidka ina ka saxtaan bin qonsa magaalada Boorme waliba centerka harow hotel actisa lagu xireya ayaa loogu sameynayaa magaraas ay meel shabag habeenkii wala si deeyney magribka wuxuu ka dambeeyayna wala si deeyney marka saddexaad libaax horta waan idin soo wadnaa hadiyad bay naga tahay jacayl bay naga tahay inaan hadiyad magaraas aad ka dhigno marka waxa weeye waxaan markaa idiin sheegayaa dagaalimi kama dhicin farxiye kabara yare iyo tiimkeeda iyo balaayo dhan magaraas isku may dhicin dad may ku dhiman dagaalkaas waxaan idiin sheegayaa sawiradaas gabadhaas haysa moobilkaas aanay ku jiraan moobilkeeda aanay ku jiraan islaanta haddaa leedahay waa waalantahay way sixran tahay waa sheeka waxaas waxba ma hayaane moobilada intaa u tagtaan ka soo qaada moobiladan keen ku dhaha moobilada iyo laabtoobada waxo dhanba ka qaada magaraan saaye ka saara dadka waxa magaraan saaye xoolo xaqnaasi ku haysata dad bay ku haysataa dad 100,000 oo qof baa ku jira meeshaas marka waxa weeye iminka waxa xumay dhicini hadhow hadhow lanooma sheegin hadhowna dadka wuxuuda haddaa soo magaraansa soo faafisaan oo magaraansa ay soo gelisaan meelashay ku badbaadaysa wallahi ma garan karo wallahi ya islaantaas islaantaas markii hore balaayada raadinaysay de waxa weeye dhib weyn bay ku noqonaysaa libaaxyadaas saddexda libaax may weelashin libaax maan filayay maxaa haray maxaa libaax meelas iyo adigu gool waa intaas weyn libaaxyadaas Boorme la keenaya soo dhaweeya libaaxyada si wanaagsan soo dhaweeya meeshaas Boorme dhexdeeda looga dhisayaa habeenkii magaalada lagu sii deynaya marka waxaanu idiin sheegayaa oo magaraan saahay idiin sheegayaa war sawirka gabadha fanaanida iyo dadka kale walaalayaalow Soomaaliye waa maqlaysaan gar allay taqaanaa gabadha farxiyo kabeere si wanaagsan oo nasabnimo ah oo sharaf leh waxdash mar baa laygu qaldamay laba jeer baa laygu qaldamay saddex jeer ma dul qaadanay bay tiri I cannot tolerate ma dul qaadanay sixirna ma dul qaadanayo qof walbana inta wuxuu doono sameeyo oranay waan sixiranay ya Soomaalida waxa nacasnimada yacni nacasnimada isku taageerayaan bay ka mid tahay ya Soomaalidu nacasnimada isku taageerayaan bay ka mid tahay inuu qof walba inta wuxuu doono sameeyo yiraahdo marka dambana nin waan sixiranayo waa la sixirayo ismaan ogeynba marka waxaan faafinay raalli gelin ma noqoto qof sumcaddii intaad soo bandhigto oo youtubers u dirto oo lacag laga sameeyo sawir sawirada noocaas lacag badan baa laga sameynaya ma fahanti annaga waxaan ka dad baa caydaydii lacag ka sameeyay marka sawir gabadh fanaanada oo la garanayo qofka marka meelahaas la wareejiyo dadku aad bay u qaadanayaan qofkii sumcaddiisina saas ku dhimanaysa ya marka haddaad isleedahay bal de magaraas bishan soo socotana farxiyo kaba yare magaraas ay lagu shaaheeyo oo youtubers ku shaaheeyaan ya midba dhinaca hula kaco ya ma soconayso ma soconayso ma soconayso ma fahanta de waaba la idin bursanaya wallahi ma fahanta waa la idin bursanaya marka waxay idin wanaagsan inaa islaantaas magaraas iska qabataan oo tiraahdaan moobilada waa inaad keenta Cabdi Ciise waa anigii idiin sheegay wax muuqaal oo uu hayaa ma jirto wax muuqaal oo caawa uu ninkaasu hayaa oo ku tuunsanay ma jirto aniga magaraas ay ka soo saari lahaa muuqaal hayo anuu ka soo saari lahaa muuqaal ana ka soo saari lahaa walaal hebel baa muuqaal haya sheekadu magaraas ay hebel baa sii daayay waa waxay nacasnimada aan nacay weyn oo waxyaabaha nacay weyn waxaa fiican in la soo baxo nacasnimada Australia waxa fiican in la badbaadiyo
ما مقليسان ما مقليسان هلو ما مقليسان حبيبي كي صور كارل صور دقي صور كابس في عنده هيك صور كام مركزان ورصور كام مركزان أوكي عدك لا ما قلي لي سوى صور كام مركزان هرص صور كاس أيه سناب شات كم جران ساي الصور بندقي إنت نص مقال كان في مجرى صور كان عن قبر لقى قادين صور كا إيه كذا سوري صور ما كده والله إني صور باهي بلاي صور كده روح هنكسي دقيقة ما غير ليه ما كروش هيك حلو يقف كان يشوف بل يكادي وين يكادي واحد سنة وخذ كوا تسوق وليش كده وروح هو يي صور هذا يضع هيسة عد كلام ما هيسو قفكي الله ليه قفكي سكوار كميديا سو هذا قوونوس ميديا ودحور ديا أذوق أول مرة قاعد أنا هاد ميديا سواركتو عدة كسور دكتور وصفية بونكا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة أيه يا صوقة شيء برامج كشر قرية لايك يلوف نصارى مقال كان وحصوقة شيء وحن الدوني الدوني عاوة إسلام تنا مك فرحية كبيرة ويكون انتهي عبد عجوري المهيد على ليك إسلام تنا عندنا جقبة توين والله نقصه فري مع صيف فلان بابي هدراوي قبل جيس كشرتي miyaal nagu soo falay may dadkii dhalay marka caawa waxaan u doonay safiir baayay yara kooshaa yana ka qeyro qaba miyana nagu soo falay miyanka ku gooyney salaamay alaama ku dhaacay waan garanay waxa yaa kala yareeyay sharaanta balay balay ku soo dhawow bal markay gubal lahaydna markay hawiyo faraha la gashay way awl diday burbursihiisay igaarkooda korkoray laakiin caawa hadayba hawiyo aaday markay kabteeda biyo ugu galeen caawa waa hadday ku tukane waan garsay markaa waxaad leedahay caawa markaa waxaad leedahay geel oo soco soco markaa ciin daqda lagu yaabo taagantii alaa miya baa marka saar loo yaabo kartan uma yaa waayay shixirooley ah shixirooley baan baa waalantii waan dhikaabad hooyo maan waan garsay marka gabadha fanaanada waxay leedahay sawirra ay kaaysay ay rabtaa inay faafiso marka waxay sameeyneysa qiil bay sameeyneysa ay leedahay sawirka hadii aad media ku aragto anigu ma hayo hebel baa أين برا بشرة قارعة؟ شو شو شو؟ وريارهن والله بالله تلا وولوين صور رضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن وحوي قفكو قفك لعبتي إنه أسطروا مهم ديني ومهم قفكو إنه قفك لعبتي سأسطروا واحد دينينا لكن هديات ما قشقف ربعين وكسب باقو أو مقران ساعي إليه ميديا بري مقران سعره وصوره ما هيو وحام ما هيو ورقف والبا وحو قف كان قولي بتي وكم حكما دينكرا إيكاد قف باي سوقر عيادي سوقر عيامريكاني طلوه هيو بقف كان كاقبان اياه